Adiga, iyo kuwii lacab yaa badan. Ani ama ayada laba isbin lagu. Fiduwan kow horta laik saar. Waa saarta maano. Actually. Ani ma abadi gurufe. Habad adi kuu tala. Habad adi kuu tala ani maahan. Koos maxaa yeelay adduunkan in laga wada ku haboonta koos maxaa yeelay fildara adduunka dhex joogta adduunka baraadar dadka qurxoonaa wax ku saari waayey ku fildarna waxay ka qabayaan wake up nibaah laba maran ka badiyay kaani nibaah hena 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 thank yeah. you Hena, thank you. Aada umahad santa qurxu leida. Illa ahadda gadmoa, lihkun ii lihkun. Illa ahadda gadmoa, illa ahadda, illa ahadda gadmoa. Illa ahadda gadmoa, da libaxu. Illa ahadda, mayri. Thank you, brother, ayan lai. Libaxu, illa ahadda gadmoa da, brother. Illa ahadda gadmoa da, illa ahadda gadmoa da, brother. Banaanku sobax. Banaanku sobax. Wiil qurxu badana kulu iyaru. Banaanku sobax. meel socdaal isug socdaal isug waa fakaraya wixii aan ku sameeyay ayaan thank you my brother the legend insha Allah ciyaartan waa badiyeena okay su'aashan ka jawaab Hai. Absolutely. Waan ku diina. Inshallah wa badinna masaa. Salaam bii makhlas haa su'aashan dhigiso. Waa ku maqla ku socdo. Adiga iyo kuwiin carab adiga kuwiin carab yaa badan kusa adiga iyo kuwiin carab yaa badan ani ama ayada laba isbin lagu waliba wax ma dhalin kuwiin carab gabar waayo maya yaa badan kuwiin carab wali wax ma dhalin gabar waayo okay ani weyn ah ani weyn ah waqti wax aan toos sheego ma jecelay adiga iyo kuwiin carab yaa badan macnaha alaabta Kuyanan Kuyanan Salam ya Bela aku kenal Okay, wa fitwa Bela, bagi shirku ka xiranya Shirku ka xiranya Shirku ka xiranya shirku ka xiranya wuu ka xiranya game kan ana badina saaxib su'aasha aad ugu weydiyay ana maahan ana su'aal ku weydiyay okay wow game kan game saddexaad waay guys awa awa su'aalaha aan ku weydiinay madaxayga ku weyn kan yaa su'aalaha ani aan ku soo wada ka daran ee game kan indhaha ku daawo waan lagu la fiirsaday waan lagu arkay caadi lagu barta baraadar meelaha aan ka banaanta xataa waa la arkay iyo dowlado iyo inta meelo ka duulasho caadi lagu arkay iga raali lagu hadaa ka xanaaqday hadda may ya badan hadaa ka xanaaqday bal jaysa ka baxsi pastor ata pastor ka darantaa asxaabta kale hal mar aan xoogi saarno inshaallah sharaf iyo karaama leedahay iyo sharaf iyo karaamo korkaaga ha gaarto heena ajugta caaw heena qurxey inta socdaan la ciyaaraa caaw ha bixin caawa aniga cimaamada igu tuur
Laakiin Benta, Benta way wallahi dibka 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 shabeled way bilaabato dibka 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 ya wax la reeban dibka shabeleza شبلز انا بدنا نحرتن دبك واسي كلمات قدام بي هي سجال سديد تضرب لح شن افر سده صدح جيم كابدي جيم كافراد واي ما قلت صدح جيم صدح جيم صدح جيم جيم كابدي ها ما حن كبل انه يتبن جيم ايال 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 همر يا اصحاب تكل يا تل مع جوجي هنا وحن كهربا ايو لا يبدن وين ام ني وين اري كاري انا او بدي ايو غوتا ايو غوتا كاري انا او بدي هنا My beautiful sister. Hello. Sister. Hello. What is that? So I said, "Hello." Hey. What are you doing? Okay. ciyaartan speed challenge ay leedahay yuusan naga fakan insha Allah idigeeso wariya idigeeso kaaniya ku soo ay madaxi ay madaxbar magaalada dhageyso caasimada Dublin magaalada Garoowe iyo caasimada Jubaland Kismaayo labadaas magaalo hadii lagu dhaho mid waliga tagi maysid forever minnu wa tagi taadihi la waliga ma tagay magaalada Garoowe iyo waxa tiri magaalada Jubaland mid waxa tirada waan tagaa midna ma tagay ha sama barabar garowna waa tagay Jubaland waa tagay inta dhiilahay Jubaland ma tagay garowna ma tagay inta dhii mid ma tagay inta dhiilahay waxa ay dhaanto inaan ba safrin ba su'aashi bedel kaliya bedel waa dhamaade sanaya labaatan wax boobsiya su'aashi bedel kaliya waa mashquuliyi kaliya waa mashquuliyi sanaya labaatan wax boobsiya labaatan wax boobsiya boobsiyo waxa ay leeyahay anas maanaysay sanaya labaatan boobsiyo waxa ay leeyahay labaatan wax sanaya labaatan boobsiya kaliya waa sanad kaliya madid ila kitabtu hoosas ee bedel okay okay wa ku bedela isbuu jaaray digi markoo dhamaan su'aash ku wadiha la jamaa halis muujiyeen socda la iyo qaranto hana thank you ala ma soo ta hano thank you queen dabar yar oo dhaxay oo qurux badan waa saasi kaaga adeegada kaaniya hana thank you ala ma soo ta
Baster apa baster? Bongkar lo. Bongkar lo baster apa baster? Oke. Okay. Eh, baster atau bongkar lo? Oke. Okay. Soal gue tidak, soal saya ada betul begitu. Udah sebentar juga soal guys. Soal saya gue tidak. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed labadooda yaa aqlab badan ka jawaab su'aasha yaa yaa aqlab badan yaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud yaa aqlab badan yaa aqlab badan ha Sheikh Shariif ya Hassan Sheikh Mahmoud waxa aqli badan Hashim Mahmoud wani ka weydiin min wax kale mi weydiigtid ah um hasantay galiya thank you come on guys merigi ma kabdi matran afar sama afar gelay bisaa kan maxaa way waa ii doqonimo ayuu karo afar gimi inuu gabadhi tim socdaal hal istaago wakaatugu way kan hal istaago wakaatugu aaw ado iga badina ka taga I'm telling you ama bilix iyo midig saas u kala wareeji ama igu soo jeedi aday ku tala indhahaaga iska saar rabta u maamul aniga kulama maamul adiga madaxa iska ama xad u jeedi I don't care okay kariya madaxa soo darbo waa tahay hadaba su'aasha aan ku weydiinayo hadda waxay tahay asxaabta waa ii damir xumo waana ii doqonimo ayuu madaxay inuu shan game iga badiyo anoo arkana socdaala waxaan ka rabaa inaan biri wadada maraa rabaa jidka inaan maraa rabaa jidkan mari weeye hadii kale ma taqaanaa ah koofida boqortooyada isaar hanka lovely ma taqaanaa hanka heer Hanka Lovely ha. Lovely. Ah. Okay. Iyo walah. Labadaas gabdhood minna gurso minna. Naam leeyahay kanigu. ولا ولا بوسا مد كلمه نحب لها حق لوفل معاك دي ثانك يو ثانك يو دي قبل يعني ما سان اسكو ابيلي مايو حد هريالكاس وا كسو دبان لي دلع كلام قورنا هريالد وا بدين Terima kasih.